بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل وعنا ونكسن داوديال كسور هذا وركا جنرال كان حقت ذلك قضبض وركا كدا ودوتانا وحكم من قدونا قرح لجوء الرئيس رجال كترسن إذا ماذا معمول كجبلان يورر هذا وقرح سيك صباح يوميت كدل يرسم ماليا أو لجه لي حبت مجال مومباسا معمول ككفر قلبت سوماليا ومركل الشيء إن أيك قعان تهي إن يقرب سيان دتك لجسوا مسافرين deegaanada Somaliland booliiska dalka Nigeria oo badbaadiyay dad afduub loogu haystay wadankaasi Nigeria xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka heer federaal oo maanta gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan isrisaaseen ka dhacday goob ay ka socotay doorashada golaha deegaanka ee Baraabe intaas aad maqasheen waxa ay ahayn qodobadii ugu doorkarona warka xogta dalka daawadayaal iminkadan u diyaar garoobay inta aad daawateen oo dhameystiran haddaba daawada haddii aad channelkeena ku cusub tahay subscribe noo saar isla markaana like dhe oo share gareey si asxaabtaada ay u gaaraan oo aad ku maasan tahay daawashada warkeena aan ku bilaabo warkeena qarax lagu weeraray sargaal ka tirsan ciidamada maamulka Jubbaland ayaa ka dhacay magaalada Kismaayo qarax ayaa la sheegay in maanta barqadii uu ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose wararka ayaa sheegay in qaraxa uu ka dhashay miino lagu aasay wadada dhinaceeda iyadoona la sheegayo in sargaal ka tirsan hay'adda nabad sugidda ee Jubbaland kaasi oo la sheegay in uu aad qaraxaasi ka badbaaday goobjoogayaal ayaa sheegay in qaraxa sida muuqata la doonayay in lagu dilo sargaalkan uusan khasaare ka soo gaarin waxaana la tilmaamay in ciidamada maamulka Jubbaland howlgallo kala duwan halkaasi ay ka sameeyeen ciidamada ammaanka maamulka Jubbaland ayaa sidoo kale tilmaamay in ay doonayaan inay ka hortagaan shakhsiyaadka dhibaatooyinka kala duwan doonaya inay ka geystaan deegaanada maamulka Jubbaland iyadoona madaxweynaha maamulka Jubbaland hore uu sheegay in tallaabo kasta ay qaadayaan ay noqonayso mid ay si gaar ah kaga hortagi doonaan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa waxa uu tilmaamay in ay la socdaan maalmihii ugu dambeeyay xaaladaha guud ee ammaanka deegaanada maamulkaasi waxaana uu sheegay in rajada ugu wanaagsan ay leeyihiin ay tahay sida ammaanka deegaanada Jubbaland mar waliba loo sugi lahaa madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ay aad ay ula socdaan wax waliba oo taagan isla markaana ay ka warqabaan in cid kasta oo doonaysa inay disho dadka ku sugan deegaanada Jubbaland xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa maanta gaaray magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan waxaa maanta gaaray xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka heer federaal iyadoona halkaasi si weyn loogu soo dhaweeyay xubnaha wafdiga waxaa hogaaminaya gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka heer federaal Moolid Mataan waxaana garoonka diyaaradaha ku soo dhaweeyay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeet Cismaan iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa waxa ay kormeeri doonaan goobaha ay ka dhici doonto doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee golaha shacabka maadaama Beledweyne ay taalo 25 kursi oo kamid ah kuraasta golaha shacabka sidoo kale xubnaha wafdiga waxa kulan ay la qaateen mas'uuliyiinta iyo maamulka gobolka Hiiraan iyo saraakiisha kala duwan ciidamada iyadoona ka dhageystay warbixin la xiriirta amniga goobaha ay ka dhacayso doorashada guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa waxa ay horay u tageen deegaano ka tirsan dowlad goboleedyada iyadoona horay u sheegeen in ay muhiimadda ay tahay in wax waliba laga feejignaado taasina ay ku tilmaameen in ay doonayaan inay wax waliba si wanaagsan ay u dhacaan guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa horay waxay u tilmaameen in ay ka warqabaan wax kasta sidii ay horumar looga sameyn lahaa iyadoona ay sheegeen in tallaabo kasta ay noqonayso mid sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku dhacayso waxaana tani u muuqanaysaa in isbeddello kala duwan ay rajeynayaan guddiga doorashooyinka ayaa sidoo kale sheegeen in ay hadda ay doonayaan inay sidoo kale xaliyaan khilaafka ka dhex taagan Hirshabelle dhexdooda iyadoona madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaaw Xuseen uusan gaari karin magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan taasi oo ah saameyn kale oo ku dhaxlay qaybaha kala duwan ee bulshada dadka reer Hiiraan ayaa waxa ay hadda ay doonayaan in la xaliyo tabashooyinka kala duwan ee beelaha qaar ay qabaan isla markaana loo baahan yahay in wax waliba laga feejignaado Cali Guudlaaw Xuseen ayaa waxa horay u tilmaamay in uu isaga qudhiisa rajada ugu wanaagsan uu leeyahay ay tahay in wax waliba laga gudbo isla markaana arrin kasta oo taagan xalkeeda la gaaro
meedka dhalinyaro Soomaali ah ayaa laga helay xeebta magaalada Mombasa. xeebta magaalada Mombasa ee dalka Kenya ayaa la sheegayaa in saakay laga helay meedka laba dhalinyaro Soomaali ah. wararka ayaa waxay sheegayeen in dadkaasi shalayto gelinkii dambe badda qaaday xilli ay ku sugnaayeen xeebta deegaanka Fadingo qofka saddexaad oo la socday ayay wararku sheegayaan in lagu laayahay nolol iyo geeri, waxaana magacyadooda labada dhalinyarada ah lagu sheegay Maxamed Xasan Daahir iyo Ibraahim Qare. meedka dhalinyaradani la helay ayaa waxaa la geeyay isbitaal ku yaala magaalada Mombasa, waxaana dhacdadani ee aad uga naxay Soomaalida ku nool magaalada Mombasa. waxaa ciidanka badda iyo ciidanka booliska deegaanka Fadingo ay sheegeen in ay aad uga hortagayaan sidii ay dhibaatooyinka kala duwan ay halkaasi ka dhacaya xalkeeda lagu gaari lahaa. dowladda Kenya ayaa waxa ay horey u sheegtay in ay damaanad qaadayso muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan wadankaasi Kenya, iyadoona labadani dhalinyarada ah ee qaaday badda isla markaana ay hadda meedkooda la helay shalayto ilaa xalayto ayaa la raadinayay meedka labadan dhalinyarada ah. wararka ayaa sidoo kale waxay intaasi ay ku darayaan in ay si gaar ah ay uga feejignaan doonaan sidii dhalinyarada ay mararka qaar ay dabaasho u imaado badda sidii loo samata bixin lahaa. isla saaseyn ayaa ka dhacday goob ay ka socotay doorashada golaha deegaanka Baraawe. warar dheeraad ah ayaa ka soo baxay israa'iil daqiiqado socotay oo barqanimadii maanta ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya rag hubeysan oo maleeshiyaad ah ku dhaxmartay magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. dad ku sugan magaalada Baraawe ayaa waxa ay noo sheegeen in israa'iilta labada dhinac ay socotay muddo saacado ah, iyagoona tilmaameen in ay dad kala duwan ay halkaasi dhibaato ay ka soo gaartay. sida wararka aan ku helayna hal qof ayaa ku geeriyootay israa'iilta ciidanka dowladda iyo rag hubeysan ku dhaxmartay hal askari oo ka tirsan ciidanka nabadda sugidda Baraawe oo dhaawac uu soo gaaray sida ay sheegayaan wararka laga helay halkaasi. wararka ayaa intaasi waxay ku sii darayaan in ciidamo ka tirsan midowga Afrika ee AMISOM ay la wareegeen goobta ay ka socotay doorashada xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed Soomaaliya. israa'iiltaani ka dhacday magaalada Baraawe ayaa ku soo aadayso iyadoo maalmihii la soo dhaafay Baraawe ay ku jireen tabashooyin ka dhashay qaabka loo soo xulay golaha deegaanka Baraawe isla markaana ay qabaan beelaha dega halkaasi. taasi ayaa u muuqanaysa in dhibaato kale mar kale ay ka dhici karto magaalada Baraawe ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. israa'iiltaani ayaa u muuqanaysa in ay aad saameyn ugu dhalin karto qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool halkaasi. ugu dambeyntiina daawadayaal ciidamada booliska dalka Nigeria ayaa dad mar kale soo badbaadiyay. mid ka mid ah dadka dhibaatooyinka kala duwan ku haysta wadankaasi Nigeria ayaa markan la soo badbaadiyay, iyadoona dad dhibaatooyin afduub ah loogu haystay waqooyiga dalka Nigeria ayaa markale ciidamada booliska soo badbaadiyay, iyadoona dadka ay gaarayaan ugu yaraan 187 qof oo ay ku jiraan caruur sida ay xaqiijiyeen booliska gobolkaasi. ciidamada ammaanka ee Nigeria ayaa ka soo badbaadiyay laheystayaasha ku talaabsaday gobolka Samavara, halkaasi oo ay ku jireen toddobaadkan dhibaatooyin fara badan horey uga soo geystay dalkaasi. hogaamiyaha booliska dalka Nigeria Mahamadou Shehu ayaa waxa uu sheegay in ay ciidamada ammaanka dalka Nigeria ay markaan go'aankoodu uu yahay in tallaabo kasta ay qaadayaan in dadka shacabka lagu samata bixiyo. dowladda Nigeria ayaa horey madaxweynahooda Muhammadu Buhari waxa uu sheegay in uu aad ugu warqabo wax kasta oo dhacaya, isla markaana dowladda Nigeria ay diyaar u tahay inay ka hortagto kooxaha kala duwan ee dhibaatooyinka kala duwan ee mararka qaar ka geysanaya qayb ka mid ah dalkaasi. dalka Nigeria ayaa waxa uu ka mid yahay dalalka intooda badan dadka lagu afduubto, iyadoona dowladda Nigeria horey u sheegtay in rajada ugu wanaagsan ay leeyihiin ay tahay sidii ay kaga hortagi lahaayeen cid kasta oo dhibaato shacabka dalkaasi ku haysa. guud ahaan warkii aad ka daawanayseen daawadayaal waanaga inta guud ahaan warkii aad ka daawanayseen janaalkeena xogta dalka daawadayaal waanaga inta. haddii aad janaalkeena ku cusub tahay subscribe noo saar oo like dheh oo share gareey si asxaabtaadana ugu gaaraan.